بسم الله الرحمن الرحيم وحنكوك سولي وين يا حارون دبافو ترمسكا وهشيس انت بدا الشركة ده هو وين ايسيان مع ميشو ده وقفكو مع عملكا مركي او دين قاتو وحكو ده ليا دين تاس ينو سنسكا بحنين وكفا ايديسو سي مركا الشركة ده دين تاس ايسي سي مع ميشا ده ايسي دي ده اي او غسو حاروتو اي او هشو وحيسا ميان ديري قلين وحيليهن قفكي معاملة او دين انقا قاتا وقتي انت هسن دين تسكاكا صوبحيا وحن سمينينا ديسكاون وحن قريبينا لعكتي او دين سادا قيب كاميدا برامجة دا كالدوان سعادية ايا اللوغو سمية لكن حاربنا قيبتان انا قفيرنو برامجكا انت بدا بريهان آد كاللو استعمالو او لو يقانو كويك بوكسكا مركو هرا وحاربنا ان ان مقع ابحنو ترمسكاس ان سمينينا ان با ديرقلنتاس عربنا يقفك معاملكا ان ان سمينو magacan waxaan u bixi doonaa buffo term 01 waxa laga yaabaa in dhirigelin badan ina sameysid marka mid walba waxa fiican hadii ba kala duwaysid in aad number kala duwan aad u bixisid waxaad ka isticmaali doonaa standardka wuxuu ka kooban yahay hadaba termka markii la sameynayo saddex qaybood qaybta hore wuxuu noqonayaa muddada ay shirkadda oo ka shahay qofka macaamilka in uu deynta isticmaalo tusaale ahaan shirkadeena waxay policy ahaan u sameysaa qofka markii ay badeecad deymiso in 30 maalin gudahiis uu iskaga soo bixiyo shirkadaha qaar waxaa laga yaabaa 40 maalin qaar 60 maalin qaar 90 maalin wixii ku xiranta shirkadda iyo policy-geeda hadii marka qofka macaamilka deynta uu qaato deyntaasna si degdeg ah oo iskaga soo bixiyo waxaa loo ogol yahay 2% in uu ka faa'iideysto marka waxaan raacsiinayaa labada calaamada percentage-ka haddii qofka iskama bixi karo 2% waa inuu ogaadaa muddada ay shirkadda ugu talagashay inuu qofka uu ka faa'iideysto muddadaas waxay noqonaysaa 10 maalin haddii aad si kale u dhigno qofka macaamilka markii deyn la siiyo hadii 10 cisho gudihiisa oo deyntaas oo iskaga soo bixiyo oo ka bilaabanaysa maalinta warqada qaashaqadka loo qoray wuxuu ka faa'iideysanayaa amba uu helayaa 2% lacagtii oo deynsaday hadii $100 oo deynsaday $2 ayaa u hareeso hadii $1,000 oo deynsado $10,000 oo deynsado 2% ayuu reebanayaa waa 10 cisho gudihiisa haduu iskaga bixiyo waxaana ka bilaabanaysa maalinta warqada qaashaqadka loo qoro hadii taasi dhici weyso oo 10 cisho gudihiisa uu iskaga bixi waayo qofka macaamilka ah deynta uu qaatay waxaa laga rabaa 30 cisho deyntaas oo dhammaystiran oo isqabto oo wax discount aan laga reebeynin inuu iska soo bixiyo ilaa waqtiga loogu talagalay in uu ka faa'iideysto discountkaas waa la soo dhaafay hadda shirkadu waxay u baahan tahay in uu iska soo bixiyo wixii uu deynsaday gabi ahaanba 30 cisho gudihiisa waxaa laga yaabaa in boolasyada ay kala duwan yihiin shirkadahana way kala duwan yihiin waxaa ku qasbanaa doontaa in aad figureska meeshan aan ku qoray aad kala bedeshid haddii policy-ga uu isbedelo waxaan taabanayaa next haddii aan rabo in aan heshiis kale aan sii diyaariyo meeshan ayaa waxaan ku qorayaa termkayga labaad amba heshiiskayga labaad iyo wixii loogu talagalay hadhow markii aan sameynayno iibka oo qofka macaamilka wax laga iibinayo mar walba waxaan soo qabanayaa termka amba wixii lagula heshiiyey oo loogu talagalay marka in uu uga faa'iideysto qofkaas macaamilka waxaa laga yaabaa macaamilka inay kala duwan yihiin heshiisyada la siinayna ay kala duwanaadaan marka intay suurtagal ah amba inta heshiis ee shirkadda ay uga shaa macaamishada intay siiso ayaa ku diyaarsanaysa kadibna marba midkii ay tahay qofkaas macaamilka in la siiyo ayaa isticmaalaysa xarunta Buffo waxay ku diyaarisay koorsooyin aad u fara badan hadii marka xamar aad joogtid waxaa samayn doontaa inaan balmar xarunteenu ku soo booqatid si aan faahfaahin aan ku siino waxaana ku taalaa suuq Bakara message-kan abu hurayra agtiisa daba ku yaala loo yaqaano bacdu balaasa biyaana talbaad ayaan deganahay hadii aadan joogin xamar waxaa ka faa'iideysan kartaa koorsooyinka online-ka aan ku bixino adiga oo si toos ah igala soo xiriiraayo taleefankan whatsapp-kiisa si faahfaahin lagaaga siiyo koorsooyinkan online-ka ah iyo sida aad u qaadan kartid iyo waliba macluumaadka la xiriiro qaabka diiwaangelinta iyo waliba qaabkii ay tahay koorsooyinkan inaad u bilowdid hadii fiidigoon kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad laagta ama shareta mid ka mid ah aad noogu deeqdid aad iyo aad u mahadsantahay.